بسم الله الرحمن الرحيم warkii oo fidsan dad aad tiro badan ayaa waxa la sheegay inay isugu soo baxeen barnaamijyo laga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza kuwaasi oo isugu soo baxay fagaaraha weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka barnaamijyadan ayaa waxa la sheegay inay soo abaabuleen muslimiinta ku dhaqan Mareykanka waxaana kala soo qayb galay barnaamijyadan dadyo kala duwan oo isugu jira Masiixiyiin iyo Yuhuud kuwaasi oo dhammaantood ka soo horjeeda dagaalka ka socda magaalada Gaza waxa la sheegay in ay muslimiintu salaadii Jimcaha ee shalay ay ku tukadeen fagaarahaasi ay isugu soo baxeen soo baxyadu ay ka socdaan ee gudaha caasimadda dalka Mareykanka ee Washington waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay mudanayaal ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka oo ka soo horjeeda xisbiga talada oo ka soo jeeda xisbiga talada haya ee dimuqraadiga kuwaasi oo ku sifeeyay dagaalkan Israa'iil ay ka wado Gaza inuu yahay mid lagu xasuuqayo shacbiga Falastiiniyiinta waxaana ay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ay u soo jeediyeen inuu ku cadaadiyo Israa'iil inay joojiso dagaalkan ka socda Gaza maalintii 14aad lala joojiyo kaalmada la siinayo Israa'iil ilaa inta ay dagaalka joojinayso Israa'iil ciidamada Israa'iil ayaa waxa lagu soo waramayaa inay maalintii 14aad duqeyn joogto ay ka wadaan gudaha jiida Gaza taasi oo la sheegay in ay ciidamadu si gaar ah ay u bartilmaameedsanayaan magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis oo ku taala waqooyiga Gaza duqeyntaasi ayaa waxa la sheegay inay geysteen dhimashada dad tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo ku dhaqan magaalooyinkaasi la duqeynayo ee ku yaala jiida Gaza shaqaalaha bisha cas ee Falastiiniyiinta ayaa warbaahinta u xaqiijiyay xalay in ay ciidamada Israa'iil ay ku wargeliyeen inay ka fogaadaan dhakhtarka weyn ee ay ka howlgalaan shaqaalaha bisha cas ee ku yaala Gaza kaasi oo la sheegay in ay 4,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah gabood ay ka dhiganayaan dhakhaatiirtaasi si ay uga badbaadaan duqeyntaasi joogtada ah ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dadkaasi oo ciidamada Israa'iil ay ku sifeeyeen in ay u badan yihiin kuwo ka tirsan ururada ay sheegeen in ay yihiin argagixisada Hamas iyo Jihadul Islaami oo dagaal kula jira Israa'iil waxa ay mas'uuliyiinta bisha cas ee Falastiiniyiintu intaasi ay ku dareen in ay ka soo horjeedaan digniinaha ay ciidamada Israa'iil u soo jeedinayaan ee ku saabsan dhakhaatiirta warku waxa intaasi uu ku darayaa in ay isu diyaarinayaan qaramada midoobay in ay kaalmo aadanimo ay geyso Gaza kadib markii sida la sheegay Israa'iil ay ogolaatay arrintaasi kadib markii heshiis dhex maray madaxweynaha Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Masar waxa ay mas'uuliyiinta ka socda qaramada midoobay ay sheegeen xalay in ay diyaar ku yihiin marinka Rafax ee isku xidha Masar iyo Gaza 20 gaari oo sida kaalmada loo geynayo dadka Falastiiniyiinta ee ku xayiran Gaza kuwaasi oo la sheegay in ay sidaan cunto dawooyin iyo biyo iyo sida la sheegay shidaal iyadoo halkaasi ay ka jirto leyd la'aan warkaasina halku idinka imanaya waa Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Somaliland laba dumar oo Mareykana oo ka mid ah dadka shisheeyaha ah ee afduubka loogu haysto Gaza ayaa waxa la sheegay in ay sii daysay Hamas xalay kadib markii dhexdhexaadin ay waday Qatar lagu guuleystay kuwaasi oo la sheegay in lagu wareejiyay ciidamada Israa'iil kuwaasi oo la sheegay in loo qaaday saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil halkaasi oo la sheegay in lagu baarayo caafimaadkooda ka hor inta aan loo qaadin dalka Mareykanka labadan qof ayaa waxa la sheegay in ay ka mid ahaayeen in ka badan 100 qof oo shisheeye ah oo ay afduubeen Falastiiniyiintu markii halkaasi uu ka dhacay ee uu ka bilaabmay weerarkii lama filaanka ahaa ee ay ku qaadeen Hamas gudaha Israa'iil kuwaasi oo la sheegay
kuwaasi oo lagu hayo qasa. lama sheegin sababta keentay in labadan qof oo keliya la sii daayo. xamaas waxaa la sheegay in dhowaan la sii dayn doono dadka kale ee weli ku xayiran ama ku xidhan qasa. arrintaasi oo la sheegay in ay ka shaqaynayaan wadamada carbeed, waxaana soo dhoweeyey sii daynta labadaasi qof ee maraykanka ah madaxweynaha maraykanka Joe Biden oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sii dayntooda. waxa uuna rajaynayaa in la sii dayn doono inta kale ee halkaasi afduubka loogu haysto. warkii aad ka dhageysanayseen radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland. dhegeystayaal intaasi ayuu ku dhan yahay warkana waxa ugu dambeeyay taxanaheena